madaxweynaha galbeedood axmed cabdi kaari qorqor ayaa dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada afbar waaqo kaasi oo ay yeelanayso isla degmada sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhigay qaybo kale waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada afbar waaqo oo sheegay in muhiimad weyn deegaanka ay u tahay in isbitaalkii ugu horreeyey laga dhagax dhigo isla deegaanka waalid ee laga dhisayo degmada afbar waaqo isbitaalkaas oo 465 ay isku darsadeen hay-ad la yidhaahdo SSF iyo jaaliyadda u dhalatay dalkan u dhalatay oo loona bixiyo waalid oo qofkii sadaqa la bixi karaa uu sadaqa la baxayo ayaa maanta waxaa noo dhagax dhigay madaxweynaha axmed cabdi qorqor ayaa noo dhagax dhigay axmed cabdi kaari iyo madaxweynaha galmudug oo hadalka qaatay ayaa jaaliyadda reer afbar waaqo ugu baaqay in si degdeg ah ay uga qayb qaataan dhismaha isbitaalkan iyadoo sidoo kale uu sheegay in maamulka galmudugna qaybtiisa uu ka qaadan doono waxaan dhagax dhignay dhowr goobood oo midba ay qorshe gaara leedahay halkan waa isbitaalkii degmada afbar waaqo waa la iska kaashaday waa la hayaa intiisa ugu badan inta ka dhiman ma badna waqtiga loogu talagalay in ku dhismaan rabnaa waxay ka dhimanaadaan waa ku daraynaa insha allah sidoo kale waxaan dhagax dhignay saldhiggii boliiska saldhigga boliiska reer afbar waaqo hadday tahay deegaanka hadday tahay jaariyadda banaanka u maqanba waxay qaateen qayb qaybna waxaa qaadatay galmudug waana in la bilaabo hawshiisa la galo jaaliyadda iyo deegaankana waxaan ugu baaqaynaa qaybtiina si dhaqsaa uga soo baxa insha allah degmada afar waaqo oo ilaa 200 kilomitir u jirta magaalada gaalkacyo serfiska ugu sokeeyaa ee dowladnimona oo gaalkacyo yahay waxaan siinay mudnaan gaara waa sida ay mudan tahay insha allahu howl fara badan baa laga qabanayaa waxaa qorshaha noogu jira isaganaan meel ballan ka yeelanay in la sameeyo ayroboorkii degmada afar waaqo guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay maxamed saciid yare inta ku aadan reer galmudug shaariyada reer galmudug gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan iyo inta ku aadan galmudug isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay kasoo saaraan waan uga fadhiyaa waan ku xisaabaynaa insha allah aad iyo aad mahadsan tihiin madaxweynaha galmudug oo safar dhanka lugta ah ugu ambabaxay deegaanada bariga fog waxa uuna safarkiisa uu ku saabsan yahay safar nabadeed maxamed muxiidiin saxan soxo shabeelle tv afbar waaqo